كتب كاس قرآن كرال كوا هذا هر كافر قلبات يحلبانة الصومالية ده هبلا إثيوبيا هبلا كنا هبلا شباب هبلا أرجع عيسى وحيابها سوحة لسقف جوا واحد ديج لقوب الناس تواي واحد دتك لقوب نبات هواي ما أقولن دتك وحي كسوي ر كتب كاسي ككانن كرال هذا وحن ربنا إنن أبو الجاس كاس عن رأسية كتب القرآن كأبغلت ما أفرى إلا بعند الصومالي ده هل كان فردي إياه كوا نجم مغن قاسة تانية كوا كفر قلبين بغلت ما أفر تاسير هل كنا غدانا ربنا هل أضيع ملك هاللي يقف ملك هاللي يشغال لك هذا الشيء دل ما الدفاع كران sharciga wagaashaan oo maanta waxay daaran tahay oo xilbanaada Soomaaliyeed aanu dugna hadaanahay beesha madulood biriyaha waa ogtihiin wararka soo cusboonaaday oo ka soo cusboonaaday dadkii deegaanka lagu yaqiinay in bulshada la kala qaybsho aad noo dhibtay in qaranka Soomaaliya dadka ku wada hoosno la kala qaybshaan dhibtay إن حلبان ندي قرنك أي جارتو ورح نفله قاسة هيركو فرق البلد إن ورح نفله أو تتكديجان كان دجان كسو قاريان آدو كحمارني وحربنا حلبان ندي وبلجاس كإدي سيء ودجان ندان كسو جيدر هر كفرق البلد هرتو إني رالكو نقدان ربنا وحربنا هدنا حلبان ندا سوماليات إني كرال نقدان waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo gartay inuu balajaaskaas oo maanta ra'iisul wasaare uu joogiyo koonfur galbeed xilbanaana nahor u soo diriyay ma taqaana si dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay la isugu soo dhaweeyo ananka dadka deegaanka aan degan hadaan nahay waxaan ka xunnahay dadkan la dhashay walaalhayna oo deegaanada ka soo jeeda warka ka soo yeeray oo la yiri xilbanaada Soomaaliyeed aan guriga ugu galeena aadan ugu xunahay balajaasan ka baxayna waxaan rabaa inaan xilbanaada Soomaaliyeed oo halkaan isugu yimiday kutubkaas Soomaalidu waa dad Islaam ah oo ma taqaana diinta Islaamka ay ku xoganta waxaan rabnaa inaan u bulajaas kaas aan raacsiyo kutubka quraanka oo 204 xilbanaada Soomaaliyeed oo halkaan fadhiyay iyo kuwa naga maqan qaasatan iyo kuwa koofur galbeedne 204 taas ay raali ku noqdaan rabna waa mataqaana kutubka waa la wareegi doontiin erki mataqaana maslaxa imaada aad in qaba doona horta waxaan rabnaa anagu dad nabadeedaan nahay haddana qaranka Soomaaliyeed dadkii lagu aaminana Soomaaliya dadkii ku aamintay inay qarankan 3 mar iyo 4 mar u soo cilisana war aaminadaadna aaminteen haday wax ma taqaana aan la tashan ay wax ku dheeleen raali laga ahaado xilbanaada Soomaaliyeed raali ka ahaadaan dadka Soomaaliyeedna raali ahaadaan waxa kale oo gogoshaan ay leedahay maanta hadii laga hadlaayo wadankan difaaciisa idinka sharci dejinu ah idinka qaranka Soomaaliyeed maanta waa baarlamaanteeri Soomaaliya dawladnimadeedu baarlamaanka laga rabaa dalkan difaaciisa hal odayo meel ka hadlay iyo qof meel ka hadlay iyo shaqaale laga hadashii dal ma difaaci karaan sharciga waxa waaye ananka wax alaala iyo wadanka wixii xuduudiisa ku saabsan waxa wakiil nooga ah baarlamaanka Soomaaliyeed hadii madaxda qaranku iyo fulinta iyo madaxweynuhu ay wax arkaan waxa laga rabaa in baarlamaanka keenaan in shaqaale laga hadashii in odo laga hadashii ma rabno Soomaaliya inay is aamintaan rabnaa inay isu soo dhawaataan rabnaa in la isu yimaadaan rabnaa in wadankan uu qaranimada lagu ilaaliyaan rabnaa هبلا إثيوبيا هبلا كنا هبلا شباب هبلا أرجع عيسى وحيابها سوحة لسكوف جوا واحد ديجا لقوب الناس تواي
waxa dadka lagu dhibaateeyay way ma ogolin umada Soomaaliyeed hadaanaha ma ogolin in dadka la kala qaybiyo in qarankan Soomaaliyeed la kala qaybiyana ma ogolin sharci dejinaa tihiin waxaad wakiil nooga tihiin waddankan difaaciis anukuna waa idinku taageereyna maantana waxaan la qabnaa madaxda qaranka oo ma taqaanaa obolajaaska baxay soo baydhaba u joogtana iidana waa soo dhaweyna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maaliya waxay ku madaysan tahay kutubkaas qur-aanka ah oo kariimka halkaasaadna nagu og tihiin ummadda soomaaliyeedna kitaabkaasaad ku dhaqaysiin anukana waxaan nagu difaacaysay kutubkaas qur-aanka waxay dulduleelaho ma taqaanaa waddankan ka jirane baarlamaankan nooga wakiila kutubkaas qur-aanka raalli ku ahaada heer koonfur galbeed iyo xildhibaanada soomaaliyeed oo halkan jooga dhammaantiin waa u jeediin dadkan wixii ka soo yeera kutubkaasay ka keeneen ku raalli ahaada soo dhowaada u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas